waa galab jimcaa halkanina waa banaanka gaalkacyo waxayna ka soo baxeen buuqi iyo sawaxankii magaalada waana dhalinyaro ku baashaalaya hawada iyo laydha macaan ee eebbaheen ku manaysay dalkeenna dhalinyaradan maahan reer gaalkacyo oo keliya balse waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka qaarkood sida banaadir bay iyo bakool sanaac galgaduud iyo mudug waxay iska xog wareysanayaan dhaqamada iyo xaaladaha guud ee gobollada ay ka kala yimaadeen mararka qaarna waxay isku maaweelinayaan muusig ay ku dheehan tahay farxad iyo kaftan isdhexgalka dhallinyarada tabashlaynta dhalinta ee bannaanka magaalada iyo jawi qurxoon ee ka muuqda dhulka ay farxadda ku qaadanayaan waa mid muujinaysa nabadda horumarka xambaarsan ee ka hana qaaday xarunta gobolka mudug ee gaalkacyo taasoo sannado ka hor aysan dhici karin in la arko dhallinyaro sidan oo kale farxad wada qaadanaysa iyo dhul cagaaran oo indhaha u roon maaragtay nabadda iyo quruxda iyo jimcaysiga usoo aadaan waa dhallinyaradii oo wada dhan oo reer gaalkacyo ah waa maaragtay waan shaahaynaynaa qaxwadeenna iyo waxaan wadanaa buun iyo sololkeenna soomaali weyn meel walbaa joogtaan waxaa la leeyahay soomaaliya ha noolaato jimco wanaagsan galabtay aada ayaan faraxsanahay ruhaantii waxaan joognaa duleedka magaalada gaalkacyo aan waqhti aada u qurux badan aan ku qaadanayno dhammaan ummadda reer gaalkacyo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay jimco wanaagsan maalin jimco ah waa isku soo bax ama qaacyeysi aanu ku baashaalayno beertan quruxda badan in dhallinyarada waqti qurux badan ay ku qaataan ku damaashaadaan ku raaxaystaan meeshan bilicda leh quruxda leh in lagu jimcaysto waa isdhexgal in dhallinyaradu waxa weeyaan ay isdhexgal ku sameeyaan halkan baanu barnaamijyo qaaci ah qaxweyn baashaal waqti ku qaadanaynaa insha allah waa sii wadanaa barnaamijyadan oo kale inaan xoojino nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada oo waxa weeyaan runtii door muhiima inoo ah dhallinyaradu waa ubaxa mustaqbalka ee dal walba uu ku faano gaalkacyona waa hoyga dhallinyarada soomaaliyeed sannadihii ugu dambeeyey dhalinta magaaladani waxay ahaayeen kuwo ka muuqda shaqooyinka dhanka horumarka cabdulqaadir washington warbaahinta s b c gaalkacyo anigus waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 BC. shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoontkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga pc.